madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta guriga martida ee magaalada Kismaayo kulan kula qaatay dhammaan hay'adaha ka hawlgala deegaanada Jubbaland. Kulanka oo ahaa midkii ugu horeeyay ee noociisa oo kale ah oo uu madaxweynuhu fadhi kula qaato hay'adaha ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sida ugu habboon ee ay u wada shaqayn karaan hay'adaha kala duwan iyo hay'adaha dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo sahli karta in si fudud loogu adeego bulshada ku nool Jubbaland. Inay noqoto dowladnimada, dadka waa in dowladnimada aan ku soo dhawayno, taasina waxay keenaysaa maanta masalan hay'adda mashruuc fulinaysa, mashruuca ay fulinaysa waa inay u fuliso oo dadka marka loo sheegay loo gaarsiinayo loo geeyo waxqabadkii dowladda iyo systemku waxa uu keenay iyo wanaagga ay dowladnimadu leedahay in sidaa loogu sheego, midaas way macnaheedu uga jirtaa. Axmed Maxamed Islaam ayaa muhiimadda arrintani ku sheegay in ay tahay in dareenka dowladnimo ay shacabku fahmaan. Macnuhu waxa weeyaan inay dadku arkaan dowladnimadu inay wax qabanayso. Waxay dadku ka soo gudbeen kaaba qabiil, ururo, ganacsato sida u haysata. Marka waxaan u baahanahay in waxaan uga jeedaa waa in dowladnimada dib loogu soo celiyo fahmiga dadka, bal waayo dadku waxay u soo dhawaanayaan markaa sistemka dowliga ah inay ku soo dhawaadaan oo waxtarka dowladnimada at least ay gartaan. Taa weye macnaha erayga uga jeedaa. Madaxweynaha ayaa hay'adaha ka codsaday in lagama maarmaan ay tahay in dowlad goboleedka Jubbaland ay talada wax ku yeelato isla markaana dabagal ku samayn karto, isagoona weliba carabka ku adkeeyay inay jiraan khaladaad badan oo musuqmaasuq ah oo ay og yihiin. Waxaan rabnaa ninka qandaraaska qaadanaya hay'ad ciday wax u dhiibto waxaa la qabanaya inaan anagu xisaab ku leenahay, inaan aragti ku leenahay, inaan khalad sixi karayno, inaan dabageli karayno qofkan uu garanayo mashruucaan fulinayo, xataa inay soldaadu lug ku leedahay oo ay wixii haddoona sax u fulinay haddii kale uu samaynayo. Waxaan ognahay riboodyo badan oo beero la gudbiyo. Hay'adaha ayaa lagu dhaliilay dhanka canshuur bixinta iyadoo madaxweynuhu sheegay inay jirto wada shaqayn la'aan xagga canshuurta ah. Taxation iyo canshuur la qaado haddaan la iska caawinin oo laga wada shaqaynin oo aanay noqonin canshuurtu mid la wada qaado oo la wada bixiyo, waxaa culays baa jiraya. Taa markaa waxaan dareemayaa inay jirto la shaqayn la'aan iyo iskaashi darro xagga canshuuraha ka jira. Waxaan u baahanahay guryaha ay kareystaan oo kale hay'aduhu inaan ognahay kalada lagu kareysto si aan markaa wixii taxation laga qaadi karo looga qaado. Waxaa ka mid a baabuurta, waxaa ka mid a mashaariicda iyo dhismaha la fuliyo. Maaha anagu inaan projectiga canshuurayna, waxaan canshuuraynaa faa'iidada qofka qandaraaslaha contractorkii uu ka qaato. Ugu dambeyn, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa hay'adaha ka codsaday inay u soo gudbiyaan haddii ay jiraan cabashooyin ama wax ay hay'adaha ka tabanayaan laamaha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdullaahi Xuseen Kilaas, Telefishinka Caalamiga Ariel, Kismaayo.